بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كل وناكسن مركه لك سو دواده برنامج كان حقي حق اس اس تي في اي تشيك تشيك كيبل. برنامج كان وحان كو ايغي دونا دلكه سوماليا عيدمده كوسغن اي ميدوغا افريكي لو يقانو اميسوم طبعا مانديت كي لوغو تلاغلاي اني سوماليا جوغان غبغبا ايو كو دو يهي وحا لكن لا شيغيا ان dib loogu kordhiyay maaragtay in ay mandate kale loo siiyo in ay si joogan gudaha wadanka Soomaaliya. Dabcan barbarreelka casa ayaa ino sheegi doona inta jeer ee loo kordhiyay muddo korod si loo sameeyay ciidamadaas oo dabcan la xasuusto inay sanado aad u fog soo galeen, haatan ugu yaraan 12 sano ay ku jiraan gudaha Soomaaliya. Soo dhow noroma maasanta horta Amisom muddo 10 sano ka badan bay Soomaaliya joogan. Waxaan u maleynayaa cutubkii ugu horeeyay ee Amisom dankeeda ka socday oo ciidanka Uganda 2007 xilligii maxakimti Islaamiga Soomaaliya laga hawaye awoodoodii la weeqay inay yimaadeen in ka badan 20,000 ee lagu qiyaasay ciidamada amniga Soomaaliya gudaha Soomaaliya jooga. Ciidanka ugu badan waa ciidanka dalka Uganda oo Burundi ay ka mid tahay, Ethiopia ay ka mid tahay. Marka amniga Soomaaliya laga reebo ciidamo kale too sida Ethiopia kale lagu eedeeyo in nidaamka amniga Soomaaliya aysan ku joogin baajiro oo gudaha Soomaaliya iska jooga, laakiin fasax iyo ogolaansho ka haysta dawladda federaalka Soomaaliya oo ay isugu dhow yihiin Ethiopia. Ciidanka Amisom marka maadaama muddo 10 sano ka badan ay soo joogeen gudaha Soomaaliya laga soo bilaabay 2007 waxa intii badnayd waxa weeye lagu bixinayay ciidamada Soomaaliya sidii ay tababaro u siin lahaayeen ciidanka Soomaaliya, sidii ay u dhisi lahaayeen, si ugu dambeyn amniga Soomaaliya ay ula wareegaan ciidamada Soomaaliya awoodna ay u yeeshaan in dalkii ay wada maamulaan, xarumaha amniga Soomaaliya ay ku sugan yihiin ka howlgalaana ay ciidamada Soomaaliyeed ay la wareegaan. Marka wali marka waxa moodaa in ciidamada Soomaaliya aysan awood u lahayn dalka oo dhan inay wada maamulaan, amniga Soomaaliya inay amniga dalka inay kala wareegaan. Marka si guud u fiiriso meelaha ugu muhiimsan Soomaaliya, amniga Soomaaliya waa wardiisa oo amnigeeda sugta, xalana oo kala tahay diblomaasiyiinta iyo hay'adaha caalamiga ay degan yihiin amniga Soomaaliya ayaa waxa weeye gacanta ku haysa oo amnigeeda maamusha. Dowladuna meelaha maaragtay ay dana khaasa ka leedahay iyo dadka markaas ay rabto inay awoodda ka faramuujiso ciidamada waxa u isticmaashaa Amisom, gaar ahaan ciidamada Ethiopia kale. Marka aad fiiriso ciidamada kale ee dalalka kale oo kale, inta badan ma isticmaasho dowladda federaalka, laakiin kuwa Ethiopia loo isticmaalo. Waxaa dhici karta kuwa inta badan la isticmaalo xitaa inay yihiin kuwa hadda aan howlgalka Amisom aan hoos imaanin, kuwaas laga yaabo marka qaarkood sharciyadii Amisom, kuwa Amisom mandate-ka Amisom iyo qorshaha Amisom ku jooga, haddii ay dhibaato geystaan waxaa lagula xisaabtamayaa Amisom iyo midowga Afrika lagula xisaabtamayaa dalalkii ay ka soo jeedeen ama ay ka yimaadeen. Laakiin ciidamada Ethiopia hadda nidaamka Amisom aan hoos imaanin, dowladda ay adeegsato meelaha iyada markaas ay doonayso sida Koonfur Galbeed oo kaleete, Amisom nidaamkeedii iyo xeerarkeedii caalamiga muus qabanay iyo dalalka dhaqaalaha ku bixinaya sida Mareykanka iyo Ingiriiska ama gaar ahaan wadamada reer galbeed oo kale. Marka hawshaas marka walaha noocaas cid lagu xisaabtamay maba jirto, waa kii markii laga hadlay xasuuqa ay badhaba geysteen ciidamadii Ethiopia, waa kii ninkii hay Soomaa ay ka hadlay meesha laga eriyay. Marka ciidamada Amisom marka wixii dhibaato ay geysteen midowga Afrika iyo xeerarka u yaala midowga Amisom howlgalkeeda xeerarka u yaala lagu qaada, waxa wixii dambi ah ay galaan iyo wixii maartay khalad ay sameeyaan waxa lagu xisaabtamaa midowga Afrika iyo howlgalka Amisom iyo madaxooda ay lagu xisaabtamaa. Marka maadaama muddo marka 10 sano ka badan ay joogeen dalka, waxaa soo dhawaatay oo gabagaba noqday xilligii ay dalka joogeen ee noocyada ciidamadan ay u joogeen, gaar ahaan dalalkii dhaqaalaha ku bixinayo iyagu waxa weeye dhaqaalaha maadaama ay ku bixiyaan doonaya ciidamadan waxa weeye la soo afjaro si dhaqaalahooda ugu baaqdo. Inta ay joogaan ay tababaro u fidiyaan ciidamada Soomaaliyeed si amniga ay ugala wareegaan dalka. Qorshuhu marka wuxuu ahaa muddo dhow in ay dalka Soomaaliya ka baxaan. Weliba sanadkii hadda la soo dhaafay 2019 xilliyadii waxay ahayd qorsheeyay in waxa weeye qaybihii ugu horreeyay ciidamada Amisom inay ka baxaan gudaha Soomaaliya. Marka hal mar ka wada bixi maayaane waxay uga baxayaan si tartiib ah ayay uga baxayaan si mar walba loola socdo ciidamada Soomaaliya tayadooda xarumaha Amisom ay ku sugan yihiin ay ula wareegaan. Marka hadda
qaramada midoobay kulan ay yeelatay oo arinta Soomaaliya laga yeeshay waxaa loo sameeyay muddo ka dhin ciidamada amniga gudaha Soomaaliya ku sugan ilaa muddo 9 bilood ah ee lagu kordhiyo taa macnaheedu markaa waxa weeye sanadka 2020 inuu noqon doono sanadka ay ka bixi doonaan ciidamada Amisom gudaha Soomaaliya 2020 ha afwan hadii aan khalday 2020 ayaa lagu talagalay inay ka baxaan maadaama hadda 9 bilood lagu sii daray 9 bilood hadda marka laga bilaabo maadaama hadda aan ku jiro dhamaadka bishii qayb weyn ay ka qaataan hadii doorashada markaas laga gudbo waxay noqon doontaa marka in qayb qayb ciidamada Amisom ay gudaha Soomaaliya ay uga baxaan marka la gaaro ama ay dhamaato sakaalka bilowda hadda muddo kordhinta ee loo sameeyay muddo dheer marka la doonayo in ciidamadan ay ka baxaan gudaha Soomaaliya oo kolba qorshe waxa weeye la sameeyay laakiin kolba waxa la eegay xaaladda Soomaaliya iyo marxaladda markaas ay ku jirto iyo in ciidamada laga saari karo gudaha Soomaaliya iyo in ciidamada Soomaaliya ay awood u leeyihiin in gudaha Soomaaliya iyo deegaanada dhan ay amniga iyo xasiloonidii iyo waxa weeye maamulkiiba ay gacanta ku qaban karaan oo Amisom ay kala wareegi karaan seen horeba ogeyn waxa jiray in wasaaradda difaaca ee dawladda Kenya ay dawladda Soomaaliya kala hadashay sidii ciidamada Kenya ay gudaha Soomaaliya ay uga bixi lahaayeen marka si gudmi loo fiiriyo waa isku mid uu madama ciidanka Kenya ay Amisom kamid yihiin qaabka ciidanka Amisom iyo wadada sharciga loo maray inay Soomaaliya uga baxaan kaliya umbay uga baxayaan laakiin waxa hadda maratay kaleeto oo ciidanka Kenya ama nidaam kale oo cusub oo ciidanka Kenya ay Soomaaliya uga baxayaan ma jirto marka waxay noqon doontaa sida markaaba ka muuqatay heshiiskii iyo wadahadalkii Soomaaliya iyo Kenya dhexmaray ciidamada Amisom ee Kenya gudaha Soomaaliya ay uga soo bixi lahaayeen qaabka hadda ay u muuqatoon sanadkan hadda 2020 ilaa sanadka 2021 xilliga Amisom hadda la sheegay inay ka bixi doonto gudaha Soomaaliya bay noqon doontaa iyagana inay ka baxaan hore marka waxaa cadaad u saari jiray Kenya mucaaradkii uu hoggaaminayay Raila Odinga oo mar walba aad waxa weeye ugu cadaadin jiray xukuumadda Kenya sidii ciidanka xoogga dalka Kenya ee KDF la dhaho Kenya Defense Forces ama ciidanka xoogga dalka Kenya sidii ay gudaha Soomaaliya uga soo saari lahaayeen si ay u joogsadaan amni darrada iyo maaragtay falalkan xasiloonida la diyo ku ahaa gudaha Kenya uga dhacay gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari oo kaleeto iyo gobolkan Xeebta oo waxa weeye inta badan ay ka dhici jireen dhibaatooyinka marka markii hadda la heshiiyay Raila Odinga oo gamii mucaaradka iyo Uhuru Kenyatta ay heshiiyeen waxa yaraatay marka cadaadiskii xukuumadda Kenya lagu saarayeen ciidamada xoogga dalka Kenya ee Amisomta qaybta ka ah in laga saaro gudaha Soomaaliya marka waxa muddo hadda Kenya iyo madaxweynaha inay si iskeed ah ay uga saari doonaan ciidamadooda laakiin lagu beeskareyn doono oo lagu waxayn doono ama lagu dhisi doono nidaamka hadda Amisom iyo qaramada midoobay sagaalka bilood ee ugu dartay iyo qaabka ciidamada Amisom ay ugu bixi doonaan qaab la mid ah ciidamada Kenya Amisom qaybta ka ahna ay gudaha Soomaaliya uga soo bixdeen marka si guud marka loo fiiriyo qaramada midoobay hadda sida maadaama uu war cusub yahay sagaal bilood baa lagu kordhiyay waxaana noqon doona sanadka 2021 ee ciidamada Amisom ay Soomaaliya ka baxaan qayb qayb waliba xilligaasi inta ugu xoog badan hadana marka loo sigo dhin hadana marka loo kordhin marka sana waxay ku xiran tahay xaaladda dalka Soomaaliya uu ku jiro inta hadda ay joogaan waxa ay sii xoojin doonaan tababarka ciidamada tayeyntooda amniga iyo xasilinta dalka iyo sidii ciidamada Soomaaliyeed loogu waxa weeye dhisi lahaa ciidan awood leh oo waxa weeye dalka amnigiisa sugi kara Amisomna kala wareegi kara roolkii shaqadii ay hayeen ciidanka soo kan maamul goboleedyada loo dirdiray ma ciidanka Soomaaliya ee wadda kale wariyaal rabo marka si guud u fiiriso ciidan hadda dawladda hadda jirta waliba ciidamo waxa weeye badan way tababartay laakiin haddana ciidankaas inta badan ciidan waxa weeye dawladdu ay adeegsatay weeye oo waxa inta badan lagu dhalaalay dawladdu ciidamada ay tababaraysay inay tahay ciidamo uu adeegsato siyaasiyiinta ka soo horjeeda oo ay ku cabuliso tusaale ahaan hadda waxaa jira warar sheegaya in ciidamo la geynayo galmudug oo kaleeto ciidamadaasna qaarkood haddii galmudug la geeyo galmudug waxay dirisiin Puntland dowladda falaaka khilaaf kala dhaxay marka waxaa dhici karta ciidamada galmudug la geynayo maadaama toos aan loo geyn karin
بوتلان إن عندما داس مركضن بأي سامن كويشان أو بوتلان مركضن مرة ستة تتتبها أي كوجلان أوون الدول دفاع هركاس أي كويرتو سيس عيد ديني لغولد قعلمة أو ماشوا حوي ويران حوي لوقسارو مركا وأنا أقول هذا جبل ألف سكادة واتي قدر لك هنا عندما ماذا إلا هذا إلا هذا نوي هايستان باي دباق الوالد الجي قل مدون والله وضع واكي أنا مغلين هيرشبة الواد حاسة ما مدر حاسة بالكورن هذا ما في ليا إن ديارد ودي عندما دي حرمعد إن دبلو علي وحوي عين هيرشبة وحوي دي ذي إنك سود كان تحسوا ما كلوا أركي عندما لو قرشين دور حاسة صعتي هيرشبة اللي تي دور ده قعنت وضع لقى الهيد مشرع عيدا أص صارن الهيد هذا ما صدق عزو مرك عيدما ما كيس الله فيريو عيدما مدا يصن أو مدا ماهن وعندما دولت فلاك ممكن لو أنت وضع أي جديد إنكار إسقاط إكسسان ما أمر قبل أيضا أي قيب سكيله يهين بعد شيء قرشها إن عندما يسكون نفهم ما أمر قبل أيضا أنا لقى صاحب لي مقدشوا لا سمايو عيدا قرن لقى ديجي وذكر أن كوا ظهر الجلا عيدا كينا سيدا دبوتان وكانت دولت فلاك سقاب كل الربي لو ما وحينين وبيلا جارح ولا قص وقعت سيد مدحينها بوتان ودولت فلاك وكؤدي مركا إن عيدا ما مديسن إسكا أمر قاتا وجودهم بدل كتشوج أي سنتين بقى وحيتها وحيابها كينا يا إن مرت علده أمني يا حسلوني إذا عيدا ما دصم الله وها الله يعني. وين؟ أنا صرنا قاعدون بالبنك بنتو لأن عندنا أدنو برنامج جوجلسة وكي خلاف وكده حي لماذا قضايا وصر هي بنتو لأن نكح متكرش على تعرف فيسبوك سوى ذا الوعنا اللي. أديد. نيو خلاف كولي وأوس كتشرة. ما له يتوحان ركي والرضا بالشدة رأيت كه بنسى لاصة كمية بتهن وحاي شجعن إني الله بدأ دينام عقوقا عيان إني صهر فلسطين لكن ده كلاته ريل بتهن وعن لحر إنه حاي شجعن إنه وسمو حاسو حبك كتيرين ولينا رجعن ماشي أي كلا تجوعن مكهاري أي كلا تجوعن هير مركو حال جاري إن دبده حنو كحين كحتى فيسبوك بيج كيسي وكتب عين ما له تأذى ود ذاري وحوي أذى وجر مذي وصدني وح صدعي صدعي كنا مري إن هو ذا اللقى صاري إنك أصلاً وريسيس أركن لكن وحن أركي قرال نوري أصلاً ليش وصاقرة أو كسر حكته ويلي وريس الله يعيش مذا حوينك وحنك بتهن أحمد كراش وبي بي سي الله يعطيه وحول شيء إن فيسبوك بيج كيسي وهو ذا كم قيني هاي أي لون حقيقي سعر إنتاس أي نبارتان وضان سيدي أي كوجان الهين إن مارتي هو ذا اللقى صاري مركدي هو ذا اللقى صاري وحوي لكن هناك بس سعيد عبد الله يدينه يسكسوه الجدان وبقى انت بضان وحوي لو كيسينا يا اندن كيسا وحوي ودعود وكقود بي مادام وحوارس على كل سعودي وحوي سيدي وحوي آدك وحوي لو حوي لو سودويني بيتش كيسا لايكت يا شارت لو قواني مركا خلاف كوليب وسكتش لها لكن محرجيننا ان وحوي قاعد مقل جري وحالي الهوس بلادقة لكن انك سواد هوس بلادقة اي سنقارين اي كتكتو يودي قد وحيبه وكرق صبح خلافك محرجيننا حدنا اي وحي وحوي مرنا وحوي وحي ايضو انصوش عب محبه لحاليا مرنا دي سوش عب بحو وحوي حال اسكودة يا قابك اللو حالينا مركا محرجيننا بوتنا ما داما اي تهويدي فضرالك ان وحوي إن ورياها وبي بي سو شقيه وربحمال لو تكد يارني وربحين سأد وش على هذا وقالب بارود له يا وحوي يري بطلان وحي سكو وحي وحول هاي وحي سوير تاه ويدي سوالي ويدي فضل عالك لكن هو يدو حكى عواني سابور إني يسن هلين بوغش بوغش على عاني وحقي أي وحنا تقوله أيوله هاي رجالي سوجت وحكمة السوكر إنه يجري سياسة الصومال وامد إسألين بدن هذانا عده ماير عينها بوتين بيسجن وحويري وانن هذا الكس وانو وحبا انقرن وحنا انقيحنا هذه هاي ادب ما صنطا القع سو بلينا هسه كسو قبلنا وحن رجينا ان امس من وطن كبخ دونتو ما رغتي نمد غليان له هلي دونو خلاف كبنتو لانا لا دمين دونو داس كسو قبلنا برنامج كوا نور يا برهيل قعسو يد له سداسيو نبا دينو والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.